dowladda Kenya waxa weeye dowlad aqoonsan jiritaanka dowladda hadda ka taliso Soomaaliya. Dowladdaasi waxay member ka tahay African Union, waxay member ka tahay IGAD, waxay xiriir la leedahay dowladaha Horn of Africa. Annaka hadaanahay dowlad ma ogolaanayno in waddankaanaga uu noqdo waddankii looga duulayay Soomaaliya oo qalalaasan looga ridayay ciidamada naga joogan Soomaaliya. Waxaan ballanqaaday inaan waqti kasta aan ka shaqeyno nabadgelyada iyo xasiloonida dowladnimo inay ka dhalato waddanka Soomaaliya. Marka qorooyinka nabadgelyada loo xilsaaray abaanduulaha ciidamada booliska Kenya iyo qolooyinka kale iyo wasaaradda amniga ayaa go-aanka gaareen, wayna la hadleen dadkii qalqaalinayay. Waxaa la yidhi ninka raba inuu xisbigiisa u ololeeyo, marka xisbigaas waxaa loogu talagalay in lagu shaaciyo oo loogu ololeeyo waddanka Soomaaliya. Marka waddanka Kenya maanta ma ogolaanayno, berri ma ogolaanayno dowlad kasta oo Soomaali ka dhalato inay garab la siiyo oo la garab istaago mooy in la dil u noqdo dowladda Kenya qayb kama noqonayso. Laakiin Aadan Barre, maxaa ku xaqiijinaysaa in la doonayay in la dumiyo dowladda Soomaaliya ama laga weeraro halkan? May horta sharci ahaan, sharciga Kenya ma qoraayo xisbi kale oo ajnabi ah oo waddanka xisbiyada ka dhisan waddanka Kenya ka mid ahayn oo waddan kale ka jiro inuu shir public ama political rally inuu ku qabto waddankaanaga. Sharci u yaalla ma laha. Laakiin waxaan ogsoonahay tan iyo markii Soomaaliya burburka ay gashay ilaa iyo dhowaanahan in shirar siyaasadeed iyo isu imaatinno siyaasadeed ay siyaasiyiinta Soomaalida ku qabanayeen magaalada Nairobi. Muxuu kaga duwan yahay marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waxa siyaasadda Nairobi way kala tahay. Siyaasi hadduu imaado waddanka Kenya waa loo furay Soomaalida meela joogaan, qurubada kuwa joogaan, kuwa Soomaaliya joogaan, inay barkood kuwa bukaa ay imaadaan oo caafimaad usoo doontaan waddanka Kenya, inay ka ganacsatadaan, inay imaadaan ku nastaan. Marka shirar yar oo dad shaqsi, taas anaga muhiim ma arno. Laakiin shir la shaaciyey oo public laga dhigay oo intaasoo kumaan dad iskugu yeerayo, taas sharciga waddanka Kenya ma ogolo. Hadda ka horna shir noocan oo kale kama dhicin waddanka Kenya oo looga soo horjeedo dowlad ka dhisan Muqdisho. Marka ma la idinka codsaday, ma dowladda Soomaaliya idinka codsatay tallaabadan inaad qaadaan? Maya, sharciga waddanka annaga ayay waafaqsanayn, amniga waddanka annaga arrimaha u dhisan bay waafaqsanayn, xiriirka aan la leenahay dowladda Soomaaliya ayay waafaqsanayn, xiriirka aan la leenahay waddamada kale oo ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayay waafaqsanayn, waxay waafaqsanayn arrinka annaka aan ka rabno inuu Soomaaliya ka dhaco. Soomaaliya annaga waxaan ka rabnaa inuu noqdo waddan degan, waddan dowladdiisa ay fursad la siini, inay ummadda Soomaaliya ay fursad u siiso siday waddanka ugu degi lahaa oo nabadgelyo waarta looga heli lahaa. Arrintan iminka aad tallaabada aad qaadeen ma loo arki karaa caburin inaad samaynaysaan? Caburin annaka xisbi Soomaaliya ka dhisan sharciga waddankan uma qoray, hataa xisbiga hataa Maraykan ka dhisan. Marka hadduu yahay xisbi Kenya oo maanta loo diiday inuu shir ka dhigo bartamaha Nairobi, taas waa loo arki karaa inay caburin tahay. Laakiin xisbi ajnabi ah oo la rabay inay meeshan loogu ololeeyo, aniga kula hadlaya waxaan ahay siyaasi, xisbiyada waddankan ugu weyn baa madax ka yahay. Intaan kaco xisbiga Jubilee oo aan kasoo joodo oo baarlamaanka aan oga fadhiyo dowladda Kenya, intaan kaco Khartuum iyo Qaahira iyo Xamar iyo Jigjiga iyo Addis Ababa iyo Jibuuti, ugama ololeynayo. Nin kastaa fursad u leh inuu ololeeyo xisbigiisa una sugo waqtiga doorashada ka dhiman waddankiisa. Marka saas ayay qoreysaa qaynuunka xisbiyada iyo dimuqraasiga adduunka.